وحنهاي وهديقة جوسية جا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة جوسية جا وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيسا وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو قولوا عن عدوك وصرين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم maanta taariikhdu tahay 4/8/2024 waxaan halkan insha Allah ku baran doonaa maadada historyga ee dugsiga sare ee Sheikh Ibrahim Sheikh Yusuf Sheikh Madar ee gaskaan libaax waxaan qaadan doonaa insha Allah dilay ka dhigo maadada historyga ee fasalada 3aad countryga marka maanta insha Allah ashkeena ku saabsanaan doonaa oo in ka bilaabi doonaa ee cutubka 7aad chapter 7 oo noqodona dilay ka dhigo the formation structure and function of Somaliland governments oo noqoraya marka aan sameynta la sameeyay Somaliland qaab dhismeedkeeda markaas haykalkeeda marka dawladnimo sida uu kala sareysay dawladdu amba structurekeeda iyo soo kale function of the Somaliland governments shaqada marka maxay tahay dawladda Somaliland ay qabato marka insha Allah waxaan ku arki doonaa marka qaybahaas kala duwan ee dawladda sida uu kala sareeyso iyo qaabka marka maxay tahay u shaqeyso cutubkan marka maxay tahay inta badan waxaan ku wareegi doonaa oo ka sheekeyn doonaa Somaliland iyo qaab dhismeedkeeda waxa kale insha Allah ku arki doonaa casharka qaybtiisa dambe an electoral system of Somaliland hanaanka doorashooyinka Somaliland sida loo qabto doorashooyinka Somaliland qaabkay u dhacaan iyagoo ah marka maxay tahay doorashooyin marka maxay tahay transparency sawa marka maxay tahay madax banaan oo daahfuran marka casharkeena insha Allah marka dhamaado ardayda wax laga rabaa inay awood u yeeshaan by the end of this chapter dhamaadka marka maxay tahay mowduucan inay awoodaan describe the formation structure and function of Somaliland governments arday kasta wax laga rabaa insha Allah casharka marka dhamaado inuu awood u yeesho inuu sharaxi karo ama inuu fahmi karo marka maxay tahay ka sheekeyn karo samaynta marka maxay tahay iyo structure-ka iyo qaab dhismeedka marka dawladda Soomaaliland qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa laga rabaa ardayda markaas maadaama inuu casharka xagga dambe kaga sheekeyn doona dilay ka dhigo doorashooyinka ama hanaanka doorashooyinka Soomaaliland analyze the function of the electoral commission of Soomaaliland in marka maxay tahay ardaydu ay soo urursan bay khulaaseeyso shaqada marka maxay tahay qabtaan guddida doorashooyinka Soomaaliland ee loo soo gaabiyay markaas NEC marka haddii marka casharkeena marka iska bilowno hadii la ka dhigo wuxuu noqonayaa markaas structure ka Somaliland waxa Somaliland ka kooban tahay marka saddex waaxood ama saddex qaybood oo waaweyn waxa ka kooban tahay marka executive golaha loo yaqaan marka fulinta legislative oo noqonaysa marka maxay tahay golaha maxay tahay xeer dejinta iyo sidoo kale markaas judicial branches waaxda marka maxay tahay garsoorka marka Soomaaliland waxay ka kooban tahay xukuumad xeer dejin iyo marka maxay tahay xeer beegtiga saddexda waaxood ay marka maxay tahay dawladda Soomaaliland ka kooban tahay waana saddex qaybood oo marka maxay tahay mid waliba midka kale aanu ka maarmi karin oo marka waa saddex dhadhaaro marka is xayay weeyaan marka Soomaaliland waxay ka kooban tahay saddex waaxood oo waaweyn ama saddex laamood oo waaweyn oo kala marka maxay tahay golaha maxay tahay xeer dejinta oo magacooda loo yaqaan legislative oo ka kooban marka maxay tahay golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo golaha loo yaqaan marka maxay tahay executive amba governments golaha marka maxay tahay fulinta amba xukuumadda oo isaguna marka maxay tahay noqonaya madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka iyo saraakiisha kale marka maxay tahay badan ee dawladda qaybta u dambeysa saddexaad ee Soomaaliland ka kooban tahay waxa weeyaan qaybta loo yaqaan amba waaxda loo yaqaan judicial council amba judicial branch
laanta markaa maxay tahay xerbeegtiga oo iyadana ka koobnaan doonta markaas waxa loo yaqaan churches oo noqonaya qaadiyada iyo courts iyo markaa maxay tahay maxkamadaha marka cashkan wax ka sheekayn doona markaas qaababka marka waxay dowladda Soomaaliya u dhisan tahay iyo sida marka maxay tahay u kala sareyso sidoo kale waxaanu baran doonaa insha Allah garsoorka garsoorkuna laba qaybood buu marka maxay tahay isagu u kala qaybsamayaayo wax loo yaqaan courts oo noqonaysa marka maxay tahay maxkamada iyo qaybtaasi marka maxay tahay labaad oo noqonaysa markaas churches qaadiyada labadaas qaybood bay iyadu ka kooban tahay courts and churches iyaduna waxay ka kooban tahay qaadiyada iyo marka iyo maxkamadaha marka maxkamado fara badan oo wadankeena marka maxay tahay uu leeyahay oo kala duwan haddana soo qaadana qaybta koobaad ee legislative branches laanta marka maxay tahay amba waaxda xeer dejinta this is also called parliaments waxa lagu magacaabaa sidoo kale baarlamaan baa la yiraahdaa haddaad maqashid marka legislative macnaheedu waxa ka dhigan tahay marka parliament they consist of two houses waxaana ka kooban yihiin marka laba guri amba laba aqal bay u qaybsan yihiin house of representatives guriga wakiilada and house of elders iyo guriga duqeytida amba marka maxay tahay odayaasha labadaasi guri bay ka kooban tahay representative house haddana soo qaadano markaas golaha wakiilada this consists of members kuwan waxa ka kooban yihiin marka xubno waa xubno who represents public waxaanay matalaya shacabiga waa xubno marka maxay tahay matalaya shacabka and form of the fairest country's legislative passing law waana kuwa sameeya marka sharciiga amba xeerka koobaad ee marka wadanka waxa sameeya sharciiga amba xeerka koobaad ee wadanka ay sameeyaan they consist of 82 members waxaanay tiradoodu gaarisaa ilaa iyo 28 wakiil amba 28 xubnood bay ka kooban yihiin who will be elected by a secret ballot in free general elections waxaan lagu soo doortaa marka la qabto doorashooyinka ayaa marka maxay tahay la soo doortaa marka la qabto doorashooyin guud marka la qabto ayaa marka iyagana la soo doortaa function of the representative haddana soo qaadana waxyaabo kamid ah shaqooyinka golaha wakiilada all appointments to be confirmed by them waxyaabo ay sameeyaan waxa kamid ah shaqooyinkooda ugu waaweyn ee qabtaan wax kamid ah ina marka ansixiyaan cid kasto marka maxay tahay la soo doorto day noqoto wasiirada day noqoto agaasimayaasha day noqoto baraasabiyada waxa soo dhameeyay marka maxay tahay ansixiyaan meel mariyaan waxaana ku meel mariyaan wax loo yaqaan 2/3 votes oo noqonaysa marka maxay tahay codka hal dheerida 3 dalal oo 2 dalal waxa isku raacaan ayay marka maxay tahay ansixiyaan waxa weeyaan marka all appointments to be confirmed by them waxay sameeyaan waxay ansixiyaan cid kasto marka maxay tahay la soo doorto amba wasiiraha amba agaasimayaala amba barasaabiya oo halu majariye waxay kale maxay tahay la midka qodobka labaad they sign international agreements shaqooyinkooda kale waxa kamid ah waxay saxeexaan heshiisyada caalamiga marka dawladda amba xukuumadu marka soo gasho heshiis caalamiga waxay sameynayaan marka maxay tahay iyaguna marka maxay tahay saxeexaan amba qayb ka qaataan qodobka saddexaad oo kamid ah awoodahooga amba shaqooyinka marka ay qabtaan waxa kamid ah they have power to debate waxay marka awood u leeyihiin inay marka maxay tahay ka doodaan aan committees la markaana aragtida iyo fikrada ay ka soo jeediyaan the agenda of the governments aan kalfadhiga dawladda marka sidaas ina marka maxay tahay aan u kala sareysa shaqadoodu amba marka maxay tahay u kala duwan tahay marka dilaa ka dhiga waxa arki doona mid walba shaqadu marka maxay tahay qabto iyo marka awoodaha marka maxay tahay u leeyahay maanta marka maxay tahay waxaan soo qaadanay marka shaqada marka ay qabtaan golaha wakiiladu inta ka koobayeen tiradoodu sida marka maxay tahay u yihiin qolada marka maxay tahay loo yaqaan xeer dejinta tirada ka koobayeen waa 28 xubnood waxaana la soo doortaa marka maalinta maxay tahay la qabto doorashooyinka markaas baarlamaanada ama doorashooyinka baarlamaanka shaqooyinka qabtaan hadeen ku yara noqono waxa kamida waxay maga wax kasto la soo magacaabo macni wasiirada la soo magacaabo amba barasaabiyada amba agaasimayaasha amba saraakiisha kale dawladda ayay marka ansixiyaan meel mariyaan isagoo iyagoo marka maxay tahay qofku weeyay shahaadooyinkiisa iyo cilmigiisa iyo marka kartidiisa iyo marka maxay tahay fanaantiisa waxa kale qabtaan waxa kamida inay marka maxay tahay saxeexaan heshiisyada marka maxay tahay caalamiga amba ansixiyaan waxa kale kamida awoodaha ay leeyihiin inay marka ka doodaan isla markaana fikrada iyo aragtida ka soo jeediyaan agenda of the governments dawladda marka maxay tahay kalfadhigeeda intaas ina marka dilaa ka dhiga maanta ka soo koobi doonaa وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكوى روادكين قول وعن أدوك وابو نلول وناكن
iyo barwaaqo nabad lagu wadaago akwaro wadankiin wadankiin waa wadnihi jirkiina waraabina idigo aan ku ardiina wadankiin waa wadnihi jirkiina waraabina idigo aan ku ardiina